marasabka gobolka sanaag iyo maayirka degmada ceeri gaabo ayaa si wada jir ah xariga uga jiray hotel casri ah oo shirkada daryeelka dhistay magaalada ceeri gaabo kaas oo loogu magacdaray cadami hotel oo isugu jira hotel hurdo iyo maqaaxi cunno labadaba waxana hotelkan casriga maal geliyay isla markaana isna mulkiile ka ismaan warsame cali cadami oo qurbajoog ka soo jeeda gobolka sanaag munaasabadii xariga jarista hotelkaasina waxa ka soo qayb galay madaxda gobolka iyo kuwa degmada ceeri gaabo madaxda shirkada qaar kood qurbajoog iyo masuuliyiin kale oo goorayna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha shirkada dhismayaasha daryeel ee gobolka sanaag maxamuud jaamac aadan iyo maxamuud maxamed cabdi dheere oo ka mid ah qurbajooga gobolka sanaag xafladdan ballaadhan aynu iminka taaganahay aynu isugu nimi waxaynu ku furaynaa hudheelkii cadami hotel ee laga hirgeliyey magaalada ceeri gaabo oo shirkada daryeel ay ugu horeyn gurigii ugu horreeyey ama hudheelkii ugu horreeyey farta ka jarto ahaa sidaa daraaddeed waxaan ku wareejinaynaa mulkiilihii lahaa ee kharashka iyo hawsha geliyey isagana waxaan ugu ducaynaynaa in ilaahay uu ka siiyo hantidaa uu gelay faa'iido ka siiyo halkan waxaynu isugu nimi inaynu furno oo soo gabagabaaday oo dhammaaday hoteelkii la magacbaxay cadami oo laga furay magaalada ceeri gaabo waxaa hoteelka dhisay oo sidaa qurux badan aad aragtay ku farayaraystay hay-adda daryeel waxaana inoo furay maanta oo inala jooga halkan madaxdii gobolka ugu sarreysay somaliland iyagoo iyan runtii si fiican ugu dhiirigelin doona dadka sidii wax loo maalgashan lahaa especially qurbajoogta marka haddana daryeel waxay wareejinaysaa hoteelka marka waxay ku wareejinaysaa mulkiilihii oo ah ninkan bidixdeeda taagan waa siciid oo ka wakiila aabihii oo hudheelka maalgeliyey sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isla markaasina soo dhoweeyey hoteelkan casriga ee ceeri gaabo laga hirgeliyey xubno isugu jira isuduwayaal madaxda ciidanka qaranka iyo gudoomiyaha shirkada golis ee gobolka sanaag mulkiilaha soo kordhiyey waan ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay jazaakallahu khayran ilaahay maaragtay hantidii aada gashatay ciwadkeeda ha kuu soo celiyo nabadda hantida intaa leeg lagu aaminay ee la geliyey waxaan leenahay allah ha barakeeyo kii maaragtay uu ku intifaaco mulkiilihii ha noqdo annaguna maaragtay aanu horumarka iyo maxaan ku dhahdaa laga soo daydo hudheelkan maaragtay cadami hotel kii dhisay runtii hantidiisa geliyey ee hudheelkan dhisay u quuray waxaan ilaahay uga baryaynaa wixii uu geliyey inuu ilaahay ka siiyo iyo wax ka badanba u baahnayn meel aan habeenkii ku caweyno oo laysugu yimaado wax laysugu weydiiyo ismihii ugu horreeyey ee aan heer caalamiya oo runtii gobolka maanta u horseeday gaar ahaan degmada ceeri gaabo waxaanu u baarigaynaa ugu hambalyeynaynaa mulkiilaha cismaan cadami inuu ilaahay ka siiyo ilaahay inuu mataqaanaa u barakeeyo anigu mahadnaqaynaa aan cismaan cadami oo runtii ganacsade had iyo jeer u heellan inuu magaaladiisa maalgashada cismaan cadami sidaa hadda maayarku uu sheegayey halkan keliya ma maalgelina ilaa 20 dhisme oo kale iyo beer iyo dhul badanbuu magaalada ka dhisay oo ku maalgeliyey waxa weyaan waa kii ugu dambeeyey kani waana hoteel casri oo aad aragtaan sida loo qalabeeyey waxa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isla markaasina mulkiilaha cadami hotel u duceeyey maayirka degmada ceeri gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo bara saabka gobolka sanaag axmed cabdi falay allahu barakeeyo hantidii uu geliyey midka badanna allah ka siiyo waxaan naqirayaa cismaan waa ninka qura qurbajooga ee hantidii isagoo qula ceer gaabo maa hudheelkan oo qura hanti badan buu magaalada ka dhisay hanti badan buu ku leeyahay waa ninka qura qurbajooga ee aaminay ceer gaabo qurbajooga kalena waxaan leeyahay war cismaan ku dayda eerka aad baan u soo dhoweynaynaa waan u ducaynayna xariga ka jarray hoteelkan aynu joogno oo cadami hotel waa hoteel runtii aad iyo aada u qiimo badan oo bilicda iyo dhismaha uu dhisan yahay aada u fiican yahay marka hore waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo hoteelka aad dhistay ee casriga ah ee qiimaha badan leh allah ku barakeeyo waa hudheel runtii aada u qiimo badan waana dhismihii koowaad ee casri ah ee ka dhisan ama laga hirgeliyo dhiso magaalada ceeri gaabo waxaan leenahay aada iyo aada bad runtii aan kugu ammaanaynaa allah ku barakeeyo joogba gaar ahaan ganacsatadu in ay ku daydaan cadami oo kale sida wuxuu dhisay
gabagabadii waxa shirkadda daryeel hoteelkan cusub ee casriga ah ku wareejisay wiilka uu dhalay mulkiilaha hoteelkaasi Saciid Cismaan Cadami iyagoo masuuliyiintii halkaasii ku sugnana kormeeray qaabka loo nashqadeeyay hoteel Cadami Abdirahmaan Ahmed Ilsan Television ka Caalamiga Star TV Hotel Cadami ee magaalada Ceyr Gaabo